wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo soo gaaray magaalada Caynaba ayaa waxa uu soo kormeeray habka oo xabsiga dhexe magaalada Caynaba uga socdo barnaamijka la magac baxay maxbuus la afur madaxweynahaaga kaasi oo bishan Rabadan horantii laga daafuray guud ahaan xabsiyada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka ayaa halkaasii wuxuu warbixin kaga dhageystay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Caynaba iyadoo halkaasina uu wasiirku u salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah ciidamada asluubta ee ka howlgala xabsigaasi waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe magaalada Caynaba Gaashaanle Figis barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo ka warbixiyay muhiimadda uu barnaamijkani maxbuus la afar madaxweynahaaga uu leeyahay guud ahaanba maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsigani ana raxiim halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda oo kormeer u socda la afur barnaamijkii ahaa la afur maxbuuska madaxweynahaaga waxaanu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirkayaga dhowr jeer oo nagu soo maray nagu soo booqday gobolkan Saraar khaasatan xabsiga dhexe ee gobolka Saraar Caynabo barnaamijkan maxbuus la afur madaxweynahaaga runtii waa barnaamij loo bogay madaxweynuhuna halkaa uu asiibay waxa weeyaan waa meelaha ay baahidu ka jirtay ee weliba siiba Rabadaanta oo kale u baahan in la xusuusto waxaan kaloo wasiir barnaamijkani waa barnaamij fiican aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waana loo baahnaa halkan ugu socdaa kormeer inaan kormeero barnaamijku madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay maxaabiistiisa ku jirta dhammaan gobolada jeelasha gobolada dhan Soomaaliland kaasoo la magacbay barnaamijkaasoo la yiraahdo maxbuus la afur madaxweynaaga maanta waxaan u joognaa gobolka Saraareed caasimadiisa Caynaba xabsigii ku yaalay oo si wanaagsan uga socday intii ay Rabadaantu socotay marka kormeerkaygii waan aragnaa si wanaagsan ugu socdaa madaxweynaha kow iyo laba jeer baan u mahadcelinaa sidaa uu gartay inuu u damqado maxaabiistiisa ku jirta xabsiga jamhuuriyadda Soomaaliland jaamac boodacadde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba.